waxaan joognaa xaflad xilwareejina kolley maayarkii horena waa la sii wajinayaa, waan sii raacinaya maayarka cusubee la soo dhaweynaya, aniga laftigay waadoona soo dhaweynaya. Laakiin marka xaqiiqada laga hadlo, wajaale waa xarun iyo xudun ganacsi, waa magaalo muhiima, waa nasiib darro golaha deegaanka oo shan sano joogay inay laba kilomitir sameeyo waayaan imika dhahaan waa qorsheeya ugu horreysa. Waxaa laydinka baahan yahay waxqabad, waxaa laydinka baahan yahay inaad maxaaheday degmadan meeqaamkeedii iyo milkaheedii waxay mudan tahay gaarsiisaan maayarka cusub. Waxaan leeyahay labadaa kilomitir labadaatayana kula dhaafi ganacsatada waa wax kaadaha joogaan ganacsatada shacabka dowladda dhexe dowladda hoose haddii ay jirto wada shaqayn toosi waa la samayn karaa, oo waxaa la samayn karaa maxaada garoomaha loo samayn karaa, dhallinyarada dhakhtarada ayaa la ballaarin karaa, wax badan baa la qaban karaa. Waa haddii xilka qaranka daacad laga yahay 25-ka golaha deegaanka aanoon eedeynay. Waxaan leeyahay maanta waa laga haboonaa maayarka cusub, waa la dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa inuu adeega bulshada ka dhaweeyo waxa uu bulshadu doonaysaa, waxa weeyaan waxqabad berritooleh dadku waxay kugu ammaanaan, dadku waxay kaa sheegaan, dadku waxay kugu mahadiyaan, ka tag laakiin ha ka tegin 25-ka inaad la kala faqdo, inaad olole iyo waqtiga ku lumiso, inaad iyaga laftigooda maslaxdo. Amuslixin waxaan maslaxdaa kulowyaha hadal dheer inaa halka ka jeediyo uma soo diyaar garoobin. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada Shucaayb iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Xuseen Deyr oo kolley canaantaan intaan idhi in ka badan malaha iyaguna odhan doona golaha.